furnimo khamiisa waa itubi li tubi lamaad lama kuntum itarabada may roognay dunaadka magaalada baydhabo janaay diidaaminkii wadna xaraabti ilaahay may baan suurti galiyay oo nasaana baadiyaha waybu waa baadiyaha ka kalahni baadiyaha waybu waa markii duur aadamaa ayaa ku goyni haddana waybu roognay magaalada dhatiye mise banaanje meele diidaaminkii wadna may la raayi ilaahay ku aqbala walaalo sadaqaadka diibadaha jasaamullaahu khayran warbadan oo barakale allahan ka bedela miisaanka xasanaadka allahan ka kaba meelun aragaa itan biil ku dhaamisadaaye ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dad deega kore ilaahay roobni insheena ummati ilaahay subxaana wa tacaala ayaa deega kore ummati ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wal antara kore min aadan wa sheena mis buuid wala ka daldari wal matalaayaan ilaahay way buu ajasidin jannaka weela miisaanka xasanaadka allah siin ka kaba inta walaalaha sadaqaayshatin ilaahay ku aqbala dhammaan walaalo maylana jazaakumullahu khayran jazaakumullahu khayran baarakallahu fiikum reertaha eena walaalo badana sadaqaadana diirsiyahay walaalo badana mayle raaya ku qiib qaadadahay walaalo badana mayle raaya sadaqaadka oo dhiibidahay ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadi oon ka kaba ilaahay subxaanahu watacaala waybwa wabaga jinaad ku waraabi ilaahay subxaanahu watacaala jannatulfirdows maawejo ka weela inta walaale wala hadhiibati inta walaaleha sadaqaashadahayd inta walaale ilaahay miisaanka xasanaadka oon ka kaba jazaakumullahu khayr yasan lena waybwa walaalo wala hadhiibideena wala kawada walaalo waybwa ilaahay jasidi oo jinna ka weela wallahu fi cawni alcabdi ma kana alcabdu fi cawni akhihi wa inabaga calayhi salatu wasalam xadiidyay intibun walaalo may leraa in kaalmeyaana garabuna siyaana ilaahay subxaana wa tacaala usiinan in kaalmeya garabana siya marka jazaakumullahu khayra yasan lena walaalo marka ilaahay san barakaaya ilaahay san dhowra adduunkun waybuwaa lamba walisahaaya iyo wal ku dhiibida intiisu noola maalinta qiyaama mise maalinta aakhira waybuwaa lamba kasta walisa sadaqaayshidee leeyi marka jazaakumullahu khayran walaalkii macal cabdifataax iyo gruub gey waaye geeka isan aragaasaan geenimadu maybaa seenay meel gofgudud shibeelow leerow eeriidiis oo eed lanku oomaya biyo shambooydood oo kale jeyni insha allahu tacaala kelbijaaj anaa siin gelihi doona meelaasoo mayle raayi shibanbiyood ku jara shibanbiyoodkaas dadbadan dhimidaga laga nacdiisa geeka naftiya meka beledka mayle raayi ilaa dhowr tacsiyaali un naftaana bu ku qayb galni marka ilaahay subxaanahu watacaala samaawaadkan in furo roob heergaba allaha sheena umutun ilaahay subxaanahu watacaala ayaa deeqo kore ilaahay waybu waa deeqa ilaahay samadi safara ilaahay waybu waa isaga miisaanka xasanaadka siinka kaba walaysaga dhiibiteen walbadanoo barakale allaha siin kuweela waybu waa walaalo waliyo dhiibideen ya wala kuwida walaalo waliyo weynaana wala kuwida walaalo mayle raayi ilaahay niinbadii ilaahay waybu waa walaal badan nasii walaallaan allaha mana weela jasaakumullahu khayr yasan lena walaalkii macal cabdifataax oo sangle waaye jasaakumullahu khayran siisan hanku qayb qaadateen mayle raayi dhibka ilaahay subxaanahu watacaala maalinta qiyaamo kuleelja ilaahay harsi siinka weela ilaahay waybu waa dadkii nabiga calayhi salatu wasalaam xoodiay ku waraabi siinka weela may weeli adduunkun waybu waa kuleelka adduunyaan adkaysada waysagna kuleelka aakhira inta kiili dhunye senagadaas nafta dareento la fade lan walaale walaalka ilaa ilaaha ila allah wala galaas biyo siidi mise ka sadaqayti wala ajar la ku hela isi midana ima kontan marka waysan lena jazaakumullahu khayran wa baraka allahu fiikum mayle raayi walay basateen walbarakale allah siinka bedela miisaanka xasanaadkiin allah siinka kaba intii ooman allaha waraabi intii jirin allaha caafi intii mayle raayi xanuun haya xanuunka allaha ku qaada intii xabsiyaa ki jarta xabsiya allaha ku bii ilaahay nabad khayr qabta nasii ilaahay caaran nasii ilaahay roob khayr qaba ninsheena ilaahay culayska noo qaada bini aadanka adduunye waybu waa dhibya imtixaan waaye marka aakharada ilaahay mayle raayi meel fayla boos fayla ninkuseela wa jazaakumullah.